tan iyo markii uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Firish uu qabtay hoggaanka maamulka gobolka Banaadir waxa uu gudoomiyaha gobolka kulankii ugu horeeyay shirka degmooyinka ku qabtay xarunta degmada ka xaday gobolka Banaadir oo ka mid ah degmooyinka jira daafaha magaalada Muqdisho kulankaani way ka qayb galeen gudoomiyaha ku xigeenada maamulka gobolka Banaadir gudoomiyasha degmooyinka iyo gaasmiyasha dowladda Hoose Xamar ayaa looga hadlay dhowr ajendo oo ka mid ah dib u dhiska magaalada Muqdisho bilic socodinta caasimada amniga iyo sidoo kale nadaafadda waxaa sidoo kale kulankani ajendayaashii looga hadlay qayb ka ahaa horumarinta sportiska iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada kulankani oo dhowr saac qaatay ayaa mas-uuliyiintii ka qayb galaysay waxay soo jeedeen aragtiyo kala duwan oo quseeya horumarinta magaalada Muqdisho iyo sidii magaaladu ay ula mid noqon lahayd magaalooyinka dhigeeda ee horumaray waxa uu gudoomiyaha gobolka Banaadir mudane Cumar Firish bugaadiyay dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee lagu horumarinaya caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho Nuur Saciid Tahliil warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho